maalmihi u dambeeyey waxaa si aada baraha bulshadu ku kulantay iyo warbaahinta qaarkoodba si weyn u dhexqaaday dhacdadii dhibta loogu geystay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed habeenkii Jimcuhu soo galaayay 29-kii bisha Rabadaan kuna beegnayd 22-kii bisha May sanadka 2020 ayay arrintani ka dhacday masaajidka Imaamu Shaafici ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Haddaba sidee ayay dhaawacyadu ku soo gaareen Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed? Anigoon dhinacna eedda saarayn wixii Ilaahay inagu ogyahay in sheegaya, waxaa halkan ka dhacay shil Rabadaantii Mahad Nuuraddiin iyo mid ka mid a shaqaalihiisa ayaa halkan shil ku dhex maray. Anigu at that time xaadir baan ahaa, waxay ahayd salaad maqrib dabadeed. Waxaan lillaahi u ahaa oo Ilaahay la hortegayaa in Mahad iyo macalinku ay fadhiyeen qaybtan oo ah safka u horreeya masaajidka. Wax la isweydaarsaday Ilaahay baa og iyo wax la isyidhi labadaba, laakiin waxaan arkay gacanka hadalka uu ninka macalinka ahi intuu kacay uu Mahad laba jeer oo isku xigta uu birtaas madaxa ka jaray. Birtii way diicsantay. Kabacdina waan ku soo cararay qofkii ugu horreeyay ku soo cararay arkay anigu ahaa ku soo cararkay aan ku soo cararay anigoo isku daraya qaylo iyo orod. Ninkii uu cararay waxaan ka booday albaabka soo daba istaageen waxaan arkay isagiyo ka dhacay jaranjaro ah 7 la kabooysa saaran oo jiifa bannaanka, cid gacanta saartay iyo cid wax ku dhufatay iyo cid iskugu dhufatay toona may jirin. Iyadoona dadka baraha bulshada isticmaala ay soo qorayeen in dadkii masaajidka ku tukanaya ay dileen waa kuwan qaar kale oo ka mid ah dadkii goobjoogayaasha u ahaa arrintaasi oo warbaahinta u sheegaya waxa indhahoodu arkeen. Aniguna dadkii masaajidka ku tukanaya ka mid ahaa qacdi iyo shanqadhi iyo sunni aan ka baxay waa kulmay. Marka anigu waxaan arkayay naburkii ku dhacay Mahad iyo ninka halkaasi socda kabu yaalaan iyo birtuu tuuray ninkaa wax lagu dhuftay anigu sheedu may qaban. Waxaan kaloon ku darayaa dadka runtii iyagoo aan iyagoo waxba ogeyn oo masaajidkiina aan joogin dadna aan wareysan dee wax iskaga hadlaya dee inay aakhiradooda u turdhaan weeyaan. Masaajidkaanu ku tukanaynay wixii dee Ilaahay nagu ogaayaanu arkayna baanu sheegayna haddii la yidhaah. Ninkii dabeedna hadalkoodii maan maqlayn waa maxay dabeedna baalkiiba ku dhuftay Mahad labada gamacood iska dhigay markii hore, tii labaadna wuu ku dhuftay madaxu kaga dhuftay halkaa madaxa qow. Kabacdi wuu yara istaagay, wuu yara eegay, wuu cararay. Anu dadkii meesha joogay ayaan ka mid ahaa saad aan u eegay maarkay inanku oo goor xataa soo qaatay anu maan ogeyn. Isagoo intuu kor taagan yahay baalkii ku sii wada unbuu Ilaahay ila kulmiyey yeeshayda kor intuu saa u yidhiba haddana markii dambe ku dhuftay Mahad. Markaa wuxuu isku dayay waxaa la kulmay ku dhufashadu ku dhuftay iyo istaagu isidhi. Aniga laftaydu waxaan ka mid ahaa horta dadkii masaajidka ku tukanayay. Waxaan la kulmay markii aan sunaystay kabacdi bay ahayd isagoo birta tuuraya. Mahadna uu leeyahay waa madaxaay duusan u saa isu hayo, isna birta uu tuuray uu tau yidhi. Kadib waan soo kacay xaggii ninkan u kacay inankiio halkaa lagu hayo oo ay laleeyahay war hadilina. Markaa salaadii makhrib bay ahayd, salaada makhribna aniga aqiimay. Kicitaankuu sidii kacbu ku dhuftay, gacantuu iskaga dhigay, gacanta dubu noqotay, ayuu si mug leh halkaa uga dhuftay. Marka ana intaan waa soo carriyey halkaa markaan marayo ayuu intuu birtii saa xagga dambe uga tuurayba kiyo xawli si xawliyaba ku wartay weliba aadir muurdin ay birtaa ka buuday. Halkaa marka maraya ma arkay ninkii oo dhacay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin ee qaybta Sheekh Madar Fuaad Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa ka waramaya qaybta uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale wixii uu ka qaban jiray dugsiga Nuuraddiin. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed wuxuu ahaa shaqaalaha iskuulka, weliba shaqaale hoosaad, inamada xaadiriya ardayda attendance-ka la socda. Ninkaasi bishii May 20-kii maalmood u dambeeyay ayuu maqnaa shaqada sagsaag badan ku sameeyey isagoo howlo gaar u ah isagu qabsanayay. Kadib markaan la xidhiidhnayna su-aalo si fiican buu noogu jawaabi waayey oo ii dagaalay aniga shaqadii ka hakiyay.
iyadoona dadka qaarkood ay baraha bulshada ku soo qorayeen in Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed uu lacag 4 bilood ku lahaa dugsiga Nuuradiin waa kan maamulaha qaybta Sheekh Madar oo markale arintaasii ka hadlaaya taasi waxba kaba jiraan waxa weeyaan maamulaha guud mushaar ma siiyo mushaarka shaqaalaha sanadkii hal mar ayaa mar maamuluhu saxiixa oo ay soo hormartaa kadib iskuul waliba wuxuu leeyahay kaasheer gaara mushaarkiisii afartii bilood ee u dambeeyay waka saad ayuu ku qaatay Ismaaciil Maxamuud Cukaashe maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuradiin ayaa sheegay in aanay jirin wax dhibaato amaba khilaaf hor u dhaxyaalay maamulaha dugsiyada Nuuradiin Mahad Ibraahin Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo ah ninka maamulaha dhaawacyada u geystay wax dhaxmaray oo iyaga hor u dhaxmaray maamulaha guud ee Haaji Mahad iyo Cabdiraxmaan oo kamid ah shaqaalaha iskuulka wax khilaaf ama wax iyaga gaar u dhaxmaray oo horaabay raadin ma jirin waxa markii hore isa soo khilaafay maamulaha qaybta uu ka shaqeynayay Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan buu hadalku hore soo dhaxmaray ee say dadku u sheegayaan dadku waxay yiraahdeen way dagaalameen oo dagaal ba dhaxmaray bay yiraahdeen laakiin dagaal buu dhaxmaray walaalayaale waxay ahayd oo weerar ka yimid dhinaca ninka shaqaalaha ahaa ee Cabdiraxmaan xaggiisa ka yimid ayuu bay ahayd laakiin dagaal labadooda dhaxmaray oo ay u sinnaayeen muujirin haajimaha halkan waxa ku soo gaaray runtii dhaawac aad u weyn oo madaxa halkan ku soo gaaray dhaawacaasi waxa uu sababay markaasi inuu qaliin culus galo ayuu sababay qaliinkii uu galay ee ugu horeeyay waxa la tolay madaxa waxa la tolay 40 qodob oo hoosta ah iyo 20 qodob oo dusha ah ayaa la tolay dhaawaca runtii aadka u culus ayaa markaa halkan ku soo gaaray garyaqaanka guud ee dugsiyada Nuuradiin Xuseen Maxamuud Fadal ayaa isna dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo warbaahinta hore u mariyay garyaqaan Jamaal Maldeela kaas oo lagaga hadlayay dhacdadan waxaan doonayaa halkan in aan bulshada iyo dadweynaha iyo saxaafadaba aan kula wadaago oo aan u cadeeyo warar been abuur ah oo uu ka faafiyay nin garyaqaan oo la yiraahdo Jamaal Xuseen Mandela qareenkaasi wuxuu caadeystay in uu warar been abuur ah oo uu ku fadeexadeynayo maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin inuu mar walba baraha bulshada ku baahiyo iyadoo ay jirto cadaawad aan u aragno waxyaabahaas oo dhan cadaawad gaamurtay oo ka muuqata qareenka oo salka ku haysa kiis hore uu isagu qareen u ahaa nin garsoorka iyo cadaaladda horteeda ku garwaayay oo iskuulka dacweynayay oo isagu dacwadda qareenkaasi soo abaabulay markii uu garwaayay wuxuu mar walba ka dhigtay caado inuu iskuulka ceebeeyo iyo maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa